سالح وحان كو قدعي محاكو داري إذا عداني وحان مقام الدفتدو ولا لو مقوا بلايشاق والله كو كورينا وار إذا عدان بلايشاق ما هي روينا لدا ما الله با وارسو قم بسي شاكتا أدون كم يقدر بقيني ها ألا يا عيد إيداري إيداري وارك إيه يري عدي ما وارك هاي يري يري أنا إذا عدان كان نجيس إيداري وارك أدنى نجيسو وقتي وارك على الجوغاو مرحبا إيداري habeen wanaagsan dhageystayaal kusoo dhawaada warka habeenimo ee raadiyo Hiraween qodobada caawa ugu door karaan warkeena waxa uu noqonayaa askari ka tirsan ciidanka deegaanka oo dadku dilay gudaha magaalada Baladweyne beel ka tirsan beelaha dega gobolka Hiiraan oo xoolo nool iyo raashin ku wareejiyay gudiga Caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Qaliif shirka golaha wada tashiga qaran oo furmay iyo qodobada looga hadlayo oo la shaaciyay hoggaamiyaha maamulka SSC qaatumo oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya dibadda waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa Israa'iil oo sheegtay inay qasa ka heshay dokumentiyo sir ah oo ay leedahay Hamas soo gudbinta warkan waxay idii soo raagliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Waa tahdigaystayaal qodobada ugu door karoona ee warkeena ayaad dhageysateen bal markana asigoo intaasii ka faahfaahsan waa habeenimo ay talaado si bixis 4 ay soo galeyso. Taariikhdan ay ku asteysan tahay 14ka bisha shanaad sanadka 2024ka. aa warka waxa halkan idin kala socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cusble aan ku bilaabo sida aad hordhaca warka ku maqleysiin askari ka tirsan ciidanka deegaanka ayaa dad ku dilay gudaha magaalada Baladweyne sida faafaynta warkan uu ku hayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan halkan oo ah garoonka laqanya stadium ee magaalada Baladweyne waxa halkan ka socotay ciyaar dhaqameed askari ka tirsan ciidanka dawladda ayaa waxa uu rasaas ku furay dad shacab ah oo halkan ciyaar dhaqameed ku dhiganayay rasaasii oo furay ayaa waxaa ku dhintay laba qof mid ka mid ah maama ayay ahayd halka wiilka kalena dhaawac loogu qaaday kadibna isbitaalka ku geeriyooday midka saddexaad ayaana isna ahaa dhaawac oo ilaa iyo haatan lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Baladweyne askarigii dhibkaas geystay ayaa waxaa qabtay ciidamada dawladda kadibna xabsiga ayayna u taxaabeen mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ah ee ku sugnaa halkan ayaa Hiraween ugu waramay sidee wax u dhaceen ana goob jooga ka ah stadium laqanyo maantay shaqaaqay yara ka dhacday wiil iyo maamo ayaa ku dhintay nin ilaaladii kamid ah xabada furay wiil kalena wuu ku dhaawacmay wiilkiina maxuu ahaay ciidamo military oo meesh jooga ayaa qaaday intaas ayaan ka ogaahay wixii meeshaas ka dhacay asagina xabsiga loo waday wax kale aan warbixin kama hayo intaas aan ka ogaahay maxuu ahaay wax kala warbixinana ma ka hay dadka banaanka joogeen wiilal oo maxuu ahaay yar yar oo soo galay ayuu laabayay banaanka irid ka xiraayay iridii markuu bacsha waa xiraayay iridii markuu xiraa asoo gudaha joogo halkaas ka tuura agteeda ayuu qoray ka saariyay xabada meeshaas ka baxeen dadka duleedka banaanka koreeto maxuu ahaay istaadooga ayay ku dhinteen aniga kora u soo baxay meesha gudaha hoosan joog xabada markay dhaceen cilaan ka meesha ka yeertay cilaantii markay yeertay banaanka kora u soo baxay banaanka markaa u soo baxay dhiga xinjira iyo beer meel yaali wax baan u miday kadib meeshaan dadaa ku dhintaa la yiri dad badan aba lay sheegay dib aragtay markaa u soo wareysay hal gabar oo markaas bijaaj la saaray aan arkay bijaajkii markii la saaray dibeed markaa dib u wareystana wiil la wax lagu qaaday waa dhintaa la yiri wiil kale dhaawacana waa fiican yahay maamadeena dhimasho uma waxo ahaa maalmaba la soo gudino bijaajkii lamar wanaay ku dhimatay
intaas warbixinaan meesha ka oga beel ka tirsan beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa xoolo nool iyo raashin ku wareejiyay gudiga caleemasaarka ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif. Beesha Hussein ayaa maanta booqasho iyo salaan ugu tagay gudiga martisoorka iyo isku dabaridka duubka ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif oo fadhigoodu yahay magaalada Baladweyne. Beesha Hussein waxa ay gudiga ku wareejiyeen laba neef oo geel ah iyo raashin loogu talagalay wafuuda kala duwan ee ku sugan magaalada Baladweyne. Nabadoon Maxamed Aadan Cismaan iyo odayaasha dhaqanka ee Beesha Hussein ayaa deeqdan ku wareejiyay. Axmed Faarax Rooblo oo wakiilka ahaa gudiga martisoorka duubka ugaas Yuusuf ayaana gudoomay deeqdan una mahad celiyay Beesha Hussein garashadooda iyo degdegsiimahooda. Anigoo ah nabadoonka Beesha Hussein, waxaan wadnaa xoolo iyo raashin, xoolahaas iyo raashinkaasoon u wadno martiqaadka ama duubka, iyo haddaan la ku diidin xaflada caleemasaarka Beesha, caleemasaarka ugaaska, ugaaskeena ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif ugaas Rooble. Maadaama raashinkaas iyo xoolahaas aan keenay, waxaan ku wareejin doonaa hadduu Alla idmo, ama aan ku wareeji doonaa Axmed Faarax Rooble oo ah wakiilka ugaaska. Galabta waxaa la wareejinayaa Hussein, waxay keeneen sadaqo geela ugu weyn, wax geel ka weyno waa xaaraana la yiri. Sadaqadaasoo mood iyo nool ah Hussein-aa keenay, anigoo ah Axmed Faarax Rooble, wakiilna ka ah ugaaska ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif. Geelaas Hussein waa ka gudoomay, gudoonku waa intaas. Inta kale sadaqadii nin keenoo tol dhowrta Allah ka dhigo, walaalihii keenay inay haddaana meeshay ka soo bixiyaan beddel khayr qaba Allah geliyo, kuwii tolkooda haddaan rabin ayaguna u sadaqa waayo, tolkana u duco waayo, Ilaahay ka mardhigo, Ilaahayaan baryaynaahe, khayr ka badan Allah soo geliyo. Waa ku sharfan yihiin in haddaan rabin culayska ay la qaybsadaan, haddaan waxwaadlaha kale oo yimid ay la qaybsadaan, fool horaad ay ku yihiin lagamaba soo horreyn, waxa ka soo horreeya iska yaraay. Haddaan rabbi laga waayo waana ku maatan yihiin inay martiqaadkaas ayay tolka oo ugaaska madaxiisa dadka ku yimid ay cunaan. Haddaan rabbi laga waayo inay uga soo qayb galaan waa ku maatan yihiin. Ugaaskaas haddaan loo soo duco doonayna halka uu yiraa Allah aqbalo, Ilaahayaan baryaynaahe, dadku xoogaa waa kala jeedaaya. Haddaan rabbi laga waayin xawaadle Allah isku soo dumo, Ilaahayaan baryaynaa. Muslim kale heshiis Allah kala dhigo, ayagana heshiis Allah ka dhigo, Ilaahayaan baryaynaahe. Sadaqada dadka walaalkaa u keenay maanta Allah ugu shafeeco, Ilaahayaan baryaynaahe. Waxay keeneen ayagana haddaan rubci rasuulku qaado dhammaan Allah uga dhigo. Intaas kadib xubnaha Beesha ayaana salaan iyo duco ugu tagay ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa furmay, sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey qodobada looga hadlayo, sida uu faahfaahinta warkan ku hayay warihiina Mustafa Cali Cadow. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeyay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, iyo gobolka Banaadir, waxaase ka maqnaa maamul goboleedka Puntland. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ayaana sidoo kale waxaa gudoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga arrinsanayaa xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dardargelinta dagaalka ka dhankaaya kooxda Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka dalka sida ay shaacisay filla Soomaaliya. Inta uu socda shirkan ayaana sidoo kale waxaa markaasi looga hadli doonaa arrimaha dardargelinta dagaalka ka dhankaaya Al-Shabaab, si loo dardargeliyo howlgallada guud ee dalka, looga saarayo kooxda kuwaasoo bilihii ugu dambeeyey uu gaabisoo ku yimid. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa u imaanayaa xilli uu markaasi meel sar u marayo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, kaasi oo markaasi ka dhex bilowday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu ka hadlay shirkan iyo waxyaabaha looga hadlay. Madaxweynaha qaranka ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka golaha wadatashiga qaranka. Shirkan wuxuu kusoo aadayaa xilli aad iyo aad muhiim u ah oo danta dalka iyo dowlad dhiskaba muhiim u ah. Shirkan ajendihiisu wuxuu ka kooban yahay laba qodob: dardargelinta dagaalka ka dhanka khawaarijta iyo dhammaystirka tasuurka. Waxaad la socotaan in labadan qodob oo ajendaha shirkan u yahay laga gaaray guulo badan in
dagaalka khawaariishtana muddo badan uu soo socday lagagana guuleystay meelo badan insha allah inta kalena inuu ka dhamaado dastuurka shaqooyin badan baa laga qabtay oo shirka golaha wadata shugu qaranku xilligii hore fadhigiisa hore uu soo gudbiyey haddana inta dhamman in la dhammaystiro shirkaas guulaha ka soo baxayana in dowlad dhiska soomaaliya iyo danta dalka iyo dadka soomaaliyeed farxad iyo guul ay u noqoto in hore loo dhaqaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hogaamiyaha maamulka SSC Qaatuma ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Abdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa faahfaahinta warkaas inala socodsiinayo. Hogaamiyaha maamulka SSC Qaatuma Soomaaliya ayaa safar shaqo ugu ambabaxay caasimadda Muqdisho isagoona halka uga sii gudbi doona dalka dibaddiisa. Safarka hogaamiyaha ayaa daaran dardargelinta howlaha mudnaanta u leh maamulka SSC Qaatuma oo ay ugu horreeyaan arrimaha maamul dhiska iyo wada shaqeynta hay'adaha caalamiga ah, gaar ahaan howlaha bini'aadantinimada, xasilinta iyo dadajinta adeegyada dowliga ah. Hogaamiyaha ayaa kulamo la qaadan doono mas-uuliyiin kala duwan muddada uu ku guda jiro safarkiisa shaqo. Awalan waxaan mahad badan u sheedinaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo noo keenay caasimadii qaranka Soomaaliyeed, hooyadii bulshada Soomaaliyeed, Muqdisho. Waxaan mahad ballaaran sidoo kale u jeedinayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee maanta nagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde oo ugu horreeyo wasiirkeena arrimaha gudaha mudane Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh iyo wasiiro iyo xildhibaano fara badan oo ka tirsan golayaasha ee federaalka ee Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad mahadsan tihiin soo dhaweyntiina iyo qaabilaadiina iyo niyad furaantaad noo muujiseen. Aad baan idinku bogaadinaya, waad mahadsan tihiin. Waxaanu ka nimi lasacaanood oo dal Soomaaliyeeda dad Soomaaliyeedna ay joogaan hortabinta aynu isku darsanno ilaalinta midnimada ku daray hortabinta ha lagu daro haddii ilaahay ka dhigay qarinimada Soomaaliyeed iyo in laga hortago cadowgaa Soomaaliyeed doonaya inuu kala gooyo. Waxaanu nimi Muqdisho markii labaad. Waxaan halkan u imaa anigu safarro shaqo ah oo gaarsiisan ilaahay waddanka dibaddiisa. Haddii aan Muqdisho imidna ilaahay idinkii madaxda qaranka waxaan rajeynayaa in kulamo la qaato. Waana salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaangeyga Soomaaliyeed. Waad mahadsan tihiin. Waa tahay dhegeystayaal hiiraan weyn ayaad nagala socotaan. Qodobadii gudaha ee warkeenna habeennimo ayaad soo dhageysateen, bal markana dibadda. Israa'iil ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay dukumeentiyo muujinaya qorshe ay Xamaas ka diyaarinaysay inay saldhigyo kaga sameystaan dalka Turkiga, sida uu sheegay wargeyska The Times. Sida ku cad sheegashada Israa'iil, dukumeentiga ciwaankiisu yahay saldhig laga dhisaayo Turkiga ayaa laga helay guriga Xamza Abu Shanab oo ka mid ah ganacsatayaasha Yaxya Zinwar. Qorshaha ay sheegeen Israa'iil inay arkeen waxaa lagu sheegay inay muujiyeen xurumo ciidan oo u adeegi doona saldhigyo howlgal gaar ah oo ay markaasi xoojin karaan dagaalyahanada iska caabinta ciidan ahaan. Hab diblomaasiyadeed iyo balmarkaasi goobo lagu dhiso farsamo iyo muraalka dagaalyahanada ayaa lagu yiri. Qorshaha waxa uu dhigayaa in dalal badan oo gobolka ah laga sameeyo unugyo ciidan iyo guryo ammaan ah, iyadoona unugyadani ay awood u leeyihiin in ay fuliyaan falal qaribaad iyo dil ah ka oo balmarkaasi ka dhan ku ah saraakiisha Muzid iyo Israa'iiliyiinta saameynta leh. Kadib markii ay tababar dheeraada ku qaateen saldhigga lagu hirgelinayo gudaha Turkiga, sidoo ku cad sheegashada Israa'iil, dukumeentiyada waxaa sidoo kaleeta ku jira faahfaahinta xubnaha Xamaas ee loo duri doono Turkiga iyo sida loo maalgelinayo. Israa'iil waxay sheegtay inaanan la ogeyn in qorshahaasi uu hirgelayo in kale. Israa'iil ayaa sidoo kaleeta doonaysa inay sare u qaadaan eedeymaha ka dhanka ee Turkiga kadib markii shalay uu qirtay abalmarkaasi ama uu sheegay madaxweynaha Turkiga in dagaalyahanna ka tirsan Xamaas lagu daweynayo gudaha Turkiga. Waa tahay dhegeystayaal, warkii habeenimo aad ka dhageysanayseen warbaahinta hiiraaweyn waa naga inta. Cidda usaga waxay dib ugu dhageysan karaan asigoo maqal ah ama iqraal ah baraha aynu ku leenahay internetka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusableh, waxaa sidoo kaleeta inoo farsameynayay Maxamed Baryare. Tan iyo mar kale intaynu ku kulmi doono warkan war lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah. و
wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daarca kartaa iyaga oo maqan iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Radio Hiiraan Weyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.